warka duhurnimo ee calaamadeed iyo fadlan hadii aan ku cusub tahay subscribe saar gumbel ka furuda warka ugu dambeeyay waa duhurnimo sabti ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo afka furtay kana hadlay dadaalada la isugu keenayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada isla markaasina aad u soo dhaweeyay gudoomiyaha aqalka sare madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed haddana ah gudoomiyaha madaxa xisbiga qaran ayaa soo dhaweeyay guddiga isku keenista madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka isla markaasina khilaafkooda in muddo ah soo jiitamayay qoraal uu barta Twitter-ka ku leeyahay Sheikh Shariif Sheikh Axmed uu soo dhigay ayuu ku sheegay in ay taageerayaan soona dhaweynayaan dadaalada uu wado gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo guddiga uu magacaabay isla markaasina loo baahan yahay in halkaasi laga wada hadlo layskuna soo dhaweeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada sidii halkaasi doorasho midaysan loo wada gali lahaa waxaan soo dhaweynaynaa ayuu yiri guddiga uu magacaabay gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi ee ka howlgali doona isku keenista madaxda labada heer dowlad iyo heer maamul goboleed ee qabsoomidda shirka loogu arinsanayo hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka 2022-2023 si loo helo hanaan raali ay isaga yihiin dhammaan saamilayda siyaasadda ee dalka ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed Sheikh Shariif ayaa bogaadiyay dadaalada gudoonka aqalka sare ee ugu jira xal u helidda khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda iyo maamulada qaar waxa uuna Sheikh Shariif Sheikh Axmed dhinacyada la isku keenayo ugu baaqay isku tunaasul isla markaasina isku soo dhawaadaan qabanqaabada shir la isugu keenayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa socda shirkani ayaana la qorsheynayaa inuu dhaco ka hor 25-ka bishan aynu ku jirnay ee Juun isla markaasina halkaasi la rajaynayay inay soo wada fadhiistaan ay halkaasi ku wada hadlaan si kastaba ha ahaatee lama oga inay khayr iyo farmaajo aqbali doonaan inay soo hor fadhiistaan Axmed Madobe iyo Dani isla markaasina hadday diidaan laga arinsan doono dhinaca kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Stephen oo ka wada hadlaya howlgallada ka socda dalka Soomaaliya madaxweynaha dowladda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo General Stephen oo ah taliyaha Africom ayaa ka wada hadlaya howlgalka midowga Afrika ee ka socda gudaha Soomaaliya Stephen oo ah taliyaha ciidamada Mareykanka ee jooga qaaradda Afrika ayaa booqasho ku tagay dalka Jabuuti wuxuuna halkaasi kula kulmay mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madax kale oo ka tirsan hoggaamiyayaasha dalkaasi sida la faafiyay waa markii ugu horeysay uu taliyaha socdaal uu ku tago iyo markii uu adduunka ka dilaacay xanuunka caabuqa 19 wuxuuna tilmaamay in Jabuuti ay isbahaysi muhiim ah u tahay Mareykanka Stephen wuxuu ciidamada Jabuuti ee ka tirsan ciidamada midowga Afrika ee Africom ku amaanay sida ay door muuqda uga qaateen la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ciidamada Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya kana tirsan Afrika AMISOM waxay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya Stephen ayaana ugu mahadceliyay dowladda Jabuuti taageerada ay siiyeen ciidamadooda intii lagu guda jiray marxaladaha culus ee caabuqa 19 taliyaha guud ee militariga Jabuuti Daahir Cali Maxamed wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cabdi Yuusuf iyo wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Xasan Cumar Maxamuud Burhaan ayuu General Stephen kula kulmay saldhigga ay Mareykanka ku leeyihiin Gamle Munir ee dalkaasi Jabuuti dhinaca kale calanka midowga Afrika ee sura Muqdisho ee xarumaha kale ayaa hoos loo dhigay kadib markii uu geeriyooda madaxweynihii Burundi isbuucii la soo dhaafay howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay hoos u dhigeen calanka midowga Afrika ee suran xarunta Muqdisho magaalooyinka kale iyo dhammaan fariisamaha ay ku leeyihiin Soomaaliya si ay u xurmo ugu sameeyaan madaxweynihii Burundi oo geeriyooda isbuucii la soo dhaafay madaxa AMISOM Ambassador Mandera oo ka tacsiyay geeridii madaxweynaha ayaa sheegay in madaxweyne si madaalnimo ah ugala shaqeyn jiray midowga Afrika sidii nabad iyo ammaan loogu dhigi lahaa dalka Soomaaliya isla markaasina kaalin weyn uu ka qaatay ururka AMISOM Madeira ayaa faray xarumaha AMISOM in ay calanka midowga Afrika hoos u dhigaan ilaa laga gaarayo habeenka salaada sax dhexe ee Juun 16-ka taasi oo ah xus ay isku xushmeynayaan kaalintii madaxweynaha Burundi uu ku lahaa hawsha ay ciidankaasi ka hayaan dalka Soomaaliya isla markaasina 10 sano ee la dagaalamayeen ururka Al-Shabaab ciidanka Burundi ayaa ka mid ah ciidamada AMISOM ee muddada ka badan 10 sano howlgallo nabad ilaalin ah u jooga dalka Soomaaliya waxaana ay joogaan magaalada caasimadda ah Muqdisho iyo labada shabeelle isla markaasina si weyn u ilaaliya dowladda federaalka Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya ayaan la'aantood xamar ku shaqayn lahayn iyo filla Soomaaliya isla markaasina meelaha ugu muhiimsan ee dalka Soomaaliya gaar ahaan caasimadda Muqdisho waxaa ilaaliya midowga Afrika ee AMISOM isla markaasina madaxweynaha hadduu safrayo hadduu soo degayo hadduu joogo iyo haddii uu gurigiisa jiifo waxaa inta badan ilaaliya AMISOM
xog xasaasi ah ayaa ka dambeeya safarka axadda uu farmaajo ku tagayo magaalada jabuuti sida ayla waraadiyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyay calansida media. Waxaa maalinta axaddaha lagu wadaa inuu madaxweyne farmaajo uu safar aan hore loo sii shaacin ku tagi doono dalka jabuuti, sida xogta aan ku helayno waxaana la filayaa inuu ka qayb galo shir afar geesood ah oo dhexmari doono madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ismaaciil cumar geele iyo abiy axmed, sidoo kale muuse biixe ayaa ku jira ayaa la leeyahay. ajendaha shirka ayaa calansida loo sheegay in uu yahay sidii loo dardargelin lahaa wadahadalada soomaalilan iyo soomaaliya, taasoo in dhaweydba uu waday ra-iisul wasaare abiy axmed. sida ay calansida meejida loo xaqiijiyey, waxaa ra-iisul wasaaraha etoobiya wadaa in la dardargeliyo wadahadalada soomaalilan iyo soomaaliya iyo sidii hoggaanka soomaalilan ay ugu mid noqon lahaayeen maamulka cusub ee dowladda la filayo in la doorto 2020-ka, iyadoo calansida media loo sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu rabo in Soomaaliland la siiyo xilka ra-iisul wasaaraha, halka farmaajo lagu wado inuu mar labaad dib loogu doorto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. taasi ayaana suuragelinaynin maadaama ra-iisul wasaare laga dhigayo gobollada waqooyi madaxweynahana farmaajo uu noqonayo, taas ayaa meesha ka bixaysa oo ah 4.5. wejiga labaad ee shirka ayaa lagu wadaa inuu magaalada Jabuuti isugu tagaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal oo matalaya Soomaaliya, iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ahi, sida calansida loo xaqiijiyey. tani waxay caddayn u tahay qorshaha uu rabo madaxweyne farmaajo in lagu soo doorto xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliland magaalada Muqdisho, si ay halkaasi uga soo baxaan wakiilo sheegta inay qayb ka ahaayeen midaynta labada gobol ee mar labaad. sida ay sheegayaan dad badan oo falaqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in ay arrintani u baahan tahay waqti badan, marka dhinacyo badan wax laga eegayo wax shir iyo laba kusoo afjarmayo ma marnaba ma ahan marka dhinac walba laga eego, ayaa la yidhi. inkastoo qorshahani uu si hoose ku socdo muddo sanad ka badan, waxaa hadda soo gaaray heerkii ugu sarreeyey ee wejiga ugu dambeeya, waxaana si toosa u taageeraysa dowladda Mareykanka. dadka u dhuundureeda arrimaha caalamka iyo waxgaradka Soomaalida ayaa qaba in haddii aan la helin xal siyaasadeed oo ay la timaado, dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba halis ku jirto jiritaankeeda oo hadda 30 sano ka badan kusoo badbaaday xeerka caalamiga ahi oo hadda u muuqda mid daaqadda kasii baxaya oo la isugu awood sheeganayo amaba mar kale lays addoonsan karo. dhinaca kale, ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday laba saldhig oo ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday laba saldhig oo ay ciidamada ku leeyihiin deegaanada Awdheegle iyo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose. deegaanada Awdheegle iyo Bariire ayaa waxaa si weyn loogu maqlayay diryanka hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isu adeegsanayeen labada dhinac. dagaalka ayaa socday muddo kooban sida ay dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta, waxaana howlgal ku dhaqaaqay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan saldhigyada ay halkaasi ku leeyihiin. saraakiisha ciidamada militariga dowladda ayaa sheegay in ay ka hortageen weeraro Al-Shabaab qorsheynayeen, mana sheegin waxyeelada dhankooda soo gaartay, balse Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay gaarsiiyeen khasaare xoogan oo aysan soo bandhigin intooda badan. ciidamada dowladda ayaa dhaqaaqyo badan ka wada qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana mararka qaar ay u sababaan isku dhac dhexmara askarta iyo Al-Shabaab. taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay gacan ku dhigista deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya jeneraal Cabdi Xamiid oo dhowaan kormeeray xeryaha ciidamada waxa uu kala hadlay duulaanka ka dhanka ururka Al-Shabaab.